الشيخ عيسى محمود عبد الله او كميدا غوديدا ابارها ايا لغو سو هاجاجي لعق دن 6000 او دولار لعقتاس او سو بخيين جاليهد رير سومااليلان يا سوماليا اي كو دقان دركا استراليا ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo faahfaahin ka bixiyay lacagtani isagoo ku wareejay guddida abaaraha isagoo ka hadlayna waxa weeyay halka waxaan ku wareejinayaa qaaraan ay soo direen ee jaaliyada Somaliland iyo Soomaaliya iyo imaamka masajidka Sheekh Ahmed oo ay soo ururiyeen Sheekh Hassan Maxamuud Samri iyo Ahmed Tahir Yusuf oo u soo ururiyeen lacagtaasi dadka Somaliland ee ku tabaaleysan gobolada bariga lacagtaas oo dhan 6000 oo dollar waxaan leenahay walaalaha lacagta soo ururiyay ee ka hawlgalay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan halkan ku sheegayaa inaan ku wareejinayo anigu xaqiiqatan xubin ka mid ah gudiga taakuleynta qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland inay madaxdi iyo culimadi iyo ganacsatadi iyo wasiiradi ay joogan lacagtaan hadda insha Allah aan ku wareejinayo gudoomiye ku xigeenka gudida abaaraha Sheekh Hassan Cabdi Salaan oo lacagtaasi kala wareegay Sheekh Ciise ayaa u mahadceliyay qurbajooga reer Soomaaliland ee lacagta 6000 ee dollar ku wareejiyay dadka abaaruhu hayaan waxaanu halkaasii uga duceeyay isagoo ka hadlayna waxa uu yiri waxaan ka gudoomiyay halkan Sheekh Ciise Maxamed Cabdullaahi deeqdaas 6000 dollar ah ee ay ku soo hagaajiyeen walaalaha Sydney meesha magaalada Sydney la yiraahdo ee dadkaasi Australia ka tirsan ay soo gudbiyeen ay soo uriyeen walaalkeen Sheekh Hassan Maxamuud Sabriye iyo Axmed Daahir Yusuf ee ka soo baxday jaaliyada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo message open oo ka yahay imaamka Sheekh Axmed Aydiid dhamaanba lacagtaas ay soo uriyeen weyn soo gaadhay waa naga adarkaysan insha Allah Ilaahay ka aqbalo Ilaahay subhanahu wa ta'ala samaha ka abaaliyo dhinaca kalena haweenka ku dhaqan xaafadda 22 Juun gaar ahaan xaafadda Galjano oo kala ah Saara Cabdi Kooshin iyo Aasha Maxamed Good ayaa lacag deeqa oo dhan 2,270 dollar waxay ku wareejiyeen gudida abaaraha ee heer qaran munaasabadan lacagta ay haweenkay ku wareejineen gudida abaaraha waxa ugu horeyn ka hadlay Saara Cabdi oo ka warbixtan lacagtan ay haweenku ugu tala galeen inay ka qayb qaataan abaaraha qaranka iyadoo ka hadlaysana waxay tiri sidaan uga damqan ee dadkeenoo dhammay uga damqaday markay caruurteena ka midihii haraadlaayay iyo waayeelkeenii dhibaatoodeen bisaraax waanu ka seexan kari weynay warwar badan bay nagu haysaa abaarto ilaahay baana inaga jabin doona culimadeenna sharafta leh ku wareejinaynaa 1,270 dollar anagoo ka damqanay dhibaatada haysata dadkeena dhanka guddidana Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa haweenkaasi uga mahadceliyay sida dhiirigelinta leh ay lacagtaasi u soo ururiyeen waxaanu aad iyo aad u faraxsanahay haweenkan khayrka badan ee soo booqday guddida taakulada abaaraha iyagoo sida qaaraan ay ugu talagalay inay kaga qayb qaataan dhibaatada abaarta ee jirta dadkooda baahan gaajada iyo haraadka ay maanta ku haystaan deegaanada kala duwan magu horeen waan u mahadnaqaynaa mar labaadkana waan u duceynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu wax khayr leh Ilaahay ugu bedelo halay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh maanta ugu weydaariyo inta ka soo shaqeysay inta ka qayb qaadatay intaba waxaan leenahay jazaakumullaahi khayr dadweynahana waxaan leenahay ku dayda oo qof waliba maanta ka kaco fadhiga ka kaco